wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiri Faratoon iyo wasiir dawladda xanaanada xoolaha oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka degmada ayaa soo kormeeray xarumaha lagu qalo xoolaha ee kawaanada Burco iyadoo dhawaan dawladda hoose ee degmada Burco laashay shirkad maamuli jirtay kawaanka xoolaha Burco halka dawladda dhexe ay sheegtay in shirkadaasi ay maamuli doonto kawaankaasi cusub ee Burco waxa kormeerkaasi saxaafadda ugu warbixiyay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleeban Rabah iyo wasiirka arrimaha gudaha Yasiin Xiri Faratoon qaadanay maartay deen xumaha mabda ahaan in meesha laga guuro dhibaatadii la raro taa cusubna loo guuro oo bacdayn nidaamkeedii iyo maamulkeedii iyo qaabkii loo maamulay sida aanay taa cusubi ee $2 million gashay tan oo kale aanay u noqoteenna meel iyadana loo saari lahaa hawsha maanta kormeerkeenii waxa ka waramay maayarka wasiirkuna wuu odhan doonaa sidaa uu maayarku sheegay waxa iyadana inoo wehelinayay dee shirkii ay maanta arkayseen ee isugu yimaadeen hay-adihii maxalliga ahaa iyo kuwii caalamiga ahaa waxaanu ka ballannay in hawsha gacan la saaro wax laga wada qabto iyagoo inagu hogaamin doono dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu xagga wooshka iyo wasaaradda caafimaadka saddexda wasaarad ee hay-adood ayaa runtii hawsha u xil saaran annaga waa kula shaqeynayna weli xaladii hore meel waxay ku taalaa xulaha lagu gowraci jiray toga ama magaalada dhexmara u dhow wixii uus ama dhiig ama haatan xoolaha ka baxayay qashinkoodiina uu ku dhaco daraaddeed maadaama aanay maanta diyaar u ahayn laguna sii wadi kara sida tan waxa laga maarmi waayey in meel kale loo helo waxaa jirta haddaba meel cusub oo muddo dhowr sanoodaba iminka jirtay oo arrintaa loogu talagalay meeshaas sidii loogu furi lahaa oo loogu wareejin lahaa dadkii halkaa ka garacsan jiray mahad cali goodir star tv burco